madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa kormeer ku tegay xarumaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee maalinta beritaan lagu wadan ay ka dhacaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi cali daahir ciid oo kormeeray xarumahan ayaa waxaa ku welinaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee galmudug kuwaasi oo indhaindhayn ugu tegay xarunta iyo sida ay u socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada labada kursi ee ka mid ah kuraasta galmudug laga soo dooran doono ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya cali daahir ciid ayaa soo dhaweeyay dhinaca kale muddo kordhintii loo sameeyey waqtiga ay isku soo diiwaangelinayaan musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi iyadoona sheegay in doorashada looga dambeyn doono guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug waa uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad igu soo dhaweyseen xarunta amniga doorashada sidoo kale maanta waxaan kormeernay xarunta guddiga doorashada iyo hoolkaba waxaan halkaa ka soo arkay diyaargarow aada u fiican iyo shaqo fiican oo halkaa ka socota waa idinkugu hambalyeynayaa shaqada qiimaha leh aad haysaan waxaan mar labaad idinkugu celinayaa in musharaxiinta loo cadaalad falo shaqo fiican loo qabto hadda tiimkan halkan ku arkay shaqo fiican baa loo qabtay ammaan badanna way soo jeediyeen xaqiiqdii sidaas in dadkii loo wado loo soo dhaweeyo waxaan kaloo bogaadinayaa maalinta dheeriga ah ee aad ugu darteen musharaxiintii maadaama ay jiraan musharaxiin aan soo gaarin oo in waqti dheeri aad ugu darteen waxaan rajaynayaa labada kursi ee ugu horreysay berri in la dooran doono amniga goobtan doorashada waxaan guud ahaan ku wareejinay ama amniga inji waxaan ku wareejinay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha qeybta booliska marka waxaan rajaynaynaa insha allah berina inay si fiican wax noogu dhacaan kuraasta dambe ku xigtana iyagana sidoo kale inay si sharaf la noogu dhammaadaan marka waa mahadsantiin cabdullahi warsamur able warbaahinta qaranka dhuusamareeb cumar guxur baahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya